shirweynihii saddexaad ee golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee wadeen ayaa saaka waxa uu ka furmay gudaha magaalada hargeysa, waxaana lagu doortay murashaxa madaxweyne ee xisbiga wadani waxaana murashaxa madaxweyne ee xisbiga wadani saaka lagu doortay cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cabdiraxmaan ciro, halka ku-xigeenkiisana loogu doortay maxamed cali ow cabdi. ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay murashaxa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa ee maanta golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee wadani ay mar kale ugu celiyeen inay noqdaan murashaxiinta ku matalaya doorashooyinka madaxtooyada ee soo socda. Waa hawl ka qayb galay doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee qabsootay bishii 2017-kii. Labada doorashada xisbigu wuxuu ka keenay natiijo wanaagsan. Muddo u dhaxaysay aasaaskii xisbiga iyo maanta xisbigu wuu korayay. Waxaanu ku korayay tacabkii iyo dadaalkii aad gelisay xubnihiisa halka fadhiya iyo taageerayaashiisa faraha badan ee gudaha iyo dibaddaba jooga. Maanta waxaad ka wareegsan tihiin xaaladda gudaha dalka ay marayso. Nasiib darro, waxaa inoo wada muuqda nidaamkii dowladnimo, wada tashnigii, wax walbalaanshihii, kalsoonidii lagu qabay hay-adaha dowladda oo daciifay, abuurinta xukuumadda ee saxaafadda madaxa bannaan, xadhigga aan loo miidaan dayin loona marin darin sharciga ee muwaadiniinta Soomaaliland, ku tubashada xurmada insaanka. Waxay dadka u horseedi karaan dalkan in dowladnimadii iyo dimuqraadiyadii aynu ku faanaynay labadaba sakhiiraan. Dhinaca kale, hogaamiyaha xisbiga wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiyaha ku meelgaarka ee xisbiga wadani Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirdi, xogayaha guud ee wadani iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna hadallada iska daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen: aad iyo aad baan ugu faraxsanahay uga mahadcelinayaa dadka reer Soomaaliland ee sida qeyralcaadiga ah ee u soo doortay inay musharaxiin u noqdaan oo muujinaysay dareenka wanaagsan ee bulshada ku qaabishay wadani iyo siday ugu diyaarsan yihiin qof waliba uu kaalin uu iska sharxo ka helo. waxaanan leeyahay inta ku guulaysatay ee nasiib ku siiyey aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. waxaana garataan in Ilaahay idin qadaray nasiibkuna uu laydiin gartay inaa gudubtaan kuwa kale haday kama fiicin idin kama aqoon badnidin. intii hadhayna ee aanay u suurta gelinna waxaan leeyahay Ilaahay in baan qadarin broseskana waxa loo maray broses aanu ku dadaalay inuu feer noqdo. ilaahay waxna hanuugi tagin baa Soomaaliya ku jirtay aqoonaan nagu cadaabin. waxay aqoontayadu ahayd waxaanu ka garanay wixii aanu gacanta ku haynay siday nala noqotay baa loo gudbiyey oo laysula gartay. waxaan leeyahay xubnaha hadhay maaha haddaan laydiin dooran ina musharaxiin noqotaan in laydinka maarmay macnaheedu maaha haddii aan laydiin garan inaad tihiin xubno ka liita kuwa loo gartay ee la doortay, laakiinse waana qadarka Ilaahay. waana aqoontii iyo aragtidii markaa intii joogtay ay waxa weeye u soo xuleen ay garteen. waxaa jirta beredowito waxaanu seexnay code of conduct saddex xisbiya ta ugu weyna ku jirtaa waxa yaraa hantida dowladda lagu ololayn oo nin musharaxa aan loogu ololayn hantida dowladda. iminkaba warar baa ka soo baxaya laascaanood in riigagii biyaha iyo taakulooyin biyaha loo geeyey la leeyahay musharax baa idiin keenay. taasina waa khalad, heshiiskaasina way baabarsan tahay, waanan ugaarsiinaynaa komishanka. maanta waxaa ilaahay mahadiya xisbi lagu dagaal geli karo oo talasiin isku xidhan yihiin inaynu hayno dagaalka inagu soo socdaana waxa weeye tan musharaxiinta baarlamaanka iyo deegaanka kawiirina waxa weeye waa kaa madaxweyne madaxweyne kuweynka. waxaan idiin sheegayaa inaynu xisbi diyaarsan maanta aynu hayno oo aad iyo aad u diyaarsan tana tajribada ahayd si wanaagsana looga soo baxay. waxaan leeyahay hambalyo ilaahay waxaan ka rajaynayaa oo weydiinayaa inuu idinku guuleeyo himilada aad isu taagteen
golaha dhexe ee xisbiga oo matalaya xisbigiina ay idin doorteen ilaahayna uu idin fududeeyo inaad noqoto kuwa xilka guta. waxaan kula gardaarmayaa dhammaan xubnaha xisbiga ee golaha dhexe hogaan u yihiin inaan u diyaar garowno waqtigaa adag ee iga sugaya ay la xaqiijino isbedelka ummadda inaga sugayso. gabagabadii waxaa halkaasi ay golaha dhexe xisbiga wadani ay dib ugu dhigeen muddo 7 bilood ah shirweynihii xisbiga wadani, waxaanay sidoo kale ansixiyeen xeerka xisbiga iyo qodobo kale. waxaana xusid mudnayd inaanay jirin tartan lala galay murashaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen ee maanta xisbiga wadani ay doorteen. maxamed aadan ismaaciil maxamed jiglan, wararka bulsho, hargeysa. hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.2 tayo waa telesom.